kooxda kubadda cagta LLBB Genio oo diyaar garow aad iyo aad u culus ku wada garoonka jaamacadaha. Kooxda LLBB Genio oo ka mid ah kooxaha ugu magaca weyn ugu sumcadda ballaaran ee dalkeena Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa diyaar garow aad iyo aad u xoogan, iyagoo isku diyaarinayaan tartamada ay qaban doonaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kaasoo ugu soo horeeyo koobka Jaran Daa'uud oo laga yaabo in la qabto bishaan aan ku jirno gudaheeda. Tababarka ayaa waxaa kasoo muuqdeen ciyaartooy aad iyo aad u da'yar, u firfircoon, iyo macalinkooda macalin Xamza Maxamed Mukhtaar. Kooxda ayaa waxaa macalin u ah Axmed Tahliil Cali oo runtii aan wada garanayno ahaa ciyaaryahan xulka qaranka Soomaaliya soo maray, isla markaasna ka mid ah macallimiinta dalka kuwooda ugu saameynta badan, ugu firfircoon. waxaa kaloo lagu xasuustaa in ciyaarihii gobolada uu macalin u ahaa gobolka Galmudug uu keenay finalka oo ay ka qaadeen gobolka Banaadir. macalin Axmed Tahliil iyo caawiyihiisa Xamza Maxamed Mukhtaar. garoonka ayaa waxaa ku sugnaa macalin Xamza oo tababarkana bixinayay, runtii tababar aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka shaqeynayeen qaybta fiskaliga oo ugu horeeya macnaha fudeedka ama orodka conditionka ah iyo istrensiga oo xogaa xooga ku jiro, maaragtay boodada iyo orodka isbidka. runtii tababarka uu bixinayay macalin Xamza ciyaartooyda aad iyo aad ayay u fulinayeen systemka macalinka. hata tababarka qaabka uu sameynaa uu ugu sheegayo ama uu idmaayo ama uu u farayay. ciyaaryahan Maxamuud Cabdinuur Maxamed Mema oo ah ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya, isla markaas soo maray kooxda LLB Genio kusoo baxay kooxaha Horseed iyo Heegan, haddana ku sugan kooxda LLBB Genio, oo nooga warama dareenkiisa iyo sida uu arko kusoo laabashadiisa iyo waxa uu ka rajaynayo tartamada ay qaban doonaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. wuxuuna yiri بابا سلام انتهي horta waxaan tahay aabo Soomaaliyeed hadii laga soo tago macalinimada qof ixtiraamna oo waalidna camal tahay in xirfadiisa ka soo faa'iideysanayo oo nasiib u yeeshay national team macalin soo noqdo si sax ah ala kacabsi qofka waxa uu sheegayo. waa maasanta ku soo dhawaado tababarka kooxda kubadda cagta ee BJO sida ujeeda shaqadana kooxda hoosha ma sha Allah. baba waa ku dhawahay waxaan ka codsanayaa inay subscribe share this waxaa joogtaan kuna ku xiran ama like ay subscribe saara adina guul ay ku tahay, ayagana waxay u tahay guul soo hoyatay macalinkooda oo gaaray intaas oo kun ma sha Allah youtube-kiisa ama barta page-kiisa. horta waa kooxaha soo ciyaaray waa homa celina kooxdeeda jaaliyaasha Elman waqti fiican badan soo dhaweyn fiican aan ku arkay. soo dhaweysay kooxdeeda kubadda cagta cawi maalin ayay kale waa ku dhawaad 2 koob ku guuleystay oo Jaran Daa'uud safar badan la baxay 3 sano inta ku sugnaayna wajiga sidoo kale aydan waqti yar ku qaatay oo qurux badan oo u mahad celinaa macalin maamulkooda iyo ciyaartooyda taageerayaasha sida ay soo dhaweeyeen. waxaan ku soo laabtay kooxda kubadda cagta ee BJO. ciyaaryahan waa dareemi kartaa markuu dhulkii uu ka hayaamo ku soo laabto shay walba waxa la kooxda Genio jooga senior kana ka haray oo kooxda jaamacadaha xilligii bacaadka ee dadka lagu aasaasaa ku jiray ayadoo wax lacag la qaadanayno la fiina ku dhamaaday dhiigeena ku baxay meeshaan jaad loo gadaayo dadka ayaa jaadka laga kicinayo dhulkan sakiin iska ah aan soo ciyaaray kooxdan in muddo kooxa iga iraadinayo lacag badan igu raadinayo Genio jecel oo awood joogi jiray. maanta waxa uu soo laabtay dareemi kartaa markii meel adiga laga jecel yahay ay ma waxa way si wanaagsan si qurux badan. Genio waxa rabaa si qurux badan inuu ugu dhaxbaxo iyaga jecel oo anaga hadda naqanayo macalin badan igula taliyay kooxda soo laabto
maamulka cusub kooxdana la wareegeen dad ayagan yar daayir oo koox mustaqbal fiican u rawaayay waxay raadinayaan in macnaha kooxda magacooda u qaadaan bayna ku faraxsiinaa kooxdan joogo sababta ah xasuustii kooxdan هذا هو ما شاء الله markii jiil soo sheegay number 1 jiil qofku soo xasuusto ciyaartooyda laga soo sheegay number 1 aan ku jiray saas awgeed la igu qadarina marka waxa waji wanaaga u geystay iyo horumarka aan soo gaarsiiyay haddana waxaan jeclahay dadka oo kooxaas joojiyay wax kale ka aaminsan inaan kooxda u keeno aan ku soo dhaweeyo aad ciyaartooy badan aan keenay oo anaga la soo hadalnay oo aniga wajigeena ku imaadaa jiro waxyaalo badan aa jiro marka ababa waxaan jeclaan lahaa kooxdan sideedii inaan ku soo celin insha Allah bilaad ما شاء الله والله إن كابتن بابا لجن وأمين سنة هاي أنيقا ما شاء الله عياريها نقول استيلو حتى هاي سنة كدرتها مركا كواحد الجينية والله وي ترتمى كرتا عادي وعيارتوي waxay joogaan hadii 3 sano jaanis la siiyo dalka wuxuu ku qabsan karaa dad aad u wanaagsan oo ku shaqeeyo process Allah baan aqoolin waxay ku sheegaan sax ay tahay macnaha sidii gudoomiyaasha kooxaha qaar amal waxay ku soo wadaan kooxaha af Soomaaliya horyaalka lagu dhameeyo lagu dhaawaa waa kana waxa soo lagu dhaawaa laakiin dadkan waa ku haynana ay yaqaanaan waana ku taageersanahay waa dad yar way koox walba booskeeda Brunigeeda haysato ada booska ku soo maxaa ku wala ma sha Allah wax la isdhaam male wala jabhadeena kooxaha jabhadeena wax ka adag male marka jeeyin way tartami kartaa sababta ay qurux badan mustaqbal leh joogan oo national teamka sanadaha soo socdo loo isticmaali karo macallimiin da'yar ay joogan marka waa ababa jeeyin inay tartanto ay hataa ay ku guuleysan kartaa Jana Daawudka sababta moraalka hayaan waana ka dareemi kartaa meeshan waxa way kubadda hadii maamulka uu ku jecel yahay ku garab taagan waxyaalo ay ku sheegaan wallahi waxa way ciyaartooyda ku farxayaan Allah hadalka wanaagsan sadaqo waana ku baahataa iyo mustaqbalka danka ku saana rabnaa kooxdina saan ka dhigno dhaqaalahana gelina mashruuca soo socda saadii uura niyada waxa ka taqani dhiiga kooxda oo horeey marka anagoo ciyaartooy fiican ah baaba xilliga ogeeda saacad wada umalayna heegan baaba waxa kugu soo xasuustaa waxay tahay marar qaar ma jeeyo horta waa Liverpool taageera Liverpool waxa waaye Liverpool waxay ku dhisantahay taageera iyadoo baaba waxay sameeysaa kooxo weyn ee gurigeeda ku baadishay jeeyo waxa garabtaa taageeraheeda quruxda badan dad taageera igo yar nagu soo taageeri jira maanta maamooyin weli taageerayo qaarna way ku duqoobeen bas ay u taageerayeen marka baba wallahi Jana Daawud kulay ma aha tartan oo iska soconayo waa nin awood is arago hadda kor jamhuuriya imaaday xasuustid final imaaday ما شاء الله kooxda kulay hadda waxa la soo wada